iyadoo ay abaar ba'an ka jirto gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag ayaa Amoon Axmed Langare oo ku nool magaalada Shariiqiye ee waddanka Saudi Arabia isla markaasina ka mid ah jaaliyada ka soo jeeda gobolka Sanaag oo arintan abaarta ka damqatay ayaa deeq lacag ah oo dhan $1,000 oo ay ku soo tabaruceen dad muxsiniin ah oo ku nool waddankaasi soo gaarsiisay qaar ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee degmada Ceyr Gabo deeqdan lacagta oo loo soo wakiishay bixinteeda xildhibaan Ibraahim Axmed Langare ayaa waxa uu isna ku wareejiyay deeqdaasi lacagta Jaam Cashire Maxamed. Waxaan halkan maanta u fadhiyaa inaan guddidan abaaraha taakulaynta abaaraha inaan ku wareejiyo lacag $1,000 ah oo ay soo dirtay Amoon Axmed Langare oo ay ka soo dirtay dalka Sacuudiga gaar ahaan Darhaan ama Sharqiya sidoo hadda loo yaqaano Sharqiya ayay ka soo dirtay gabadhaas iyo gabdho maceeda oo la midayba way isla soo kaashadeen $1,000 ayay ahaydeen laga gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan maanta guddoonsiiyo guddida lacagtaas $1,000 ah ee kaashka ah inaan hadda maanta oo hadda aan fadhino ah inaan guddoonsiiyo. Waa gudirayaa dadka kale ee daawanaya ama i dhegaysanaya inay sidaas koo kale ay yeelaan oo wixii ka soo baxa waa sadaqad. Sadaqadaasina Ilaahay baaba inoo sheegay waxaagumay ku sii laba laabaysaa. Kuwanna waxaan leenahay meeshii ay ka soo saarteen Ilaahay wax khayr badan haydinku bedel. Halkan waxaanu Ibraahim Axmed Langare uu nagu wareejiyay haddaanu nahay guddidii abaaraha ee reerka lacag $1,000 oo ay soo dirtay Amoon Axmed Langare ee guddida khasnajiga ah ayaanu ku wareejinaynaa annaguna guddidayadii goobjoog baanu ka nahay gabadhaa wax iyo gabdhaha la midaba waxaanu u baryaynaa halkay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qaba ugu wareejo kuwo badanina ay ku daydaan $1,000 wuxuu u dhigmaa maanta $100,000 yacni sida baahidu tahay Ilaahay idinaha idinku bedelo wax khayr qaba oo aa u aydaan dad iyo duunyaba ummad inamada kale iyo hablaa kale ee idina ku dayda. Maartay aanu u mahadnaqaynaa gabadhaas maartay soo dirtay lacagta Amoon Axmed Langare ayaanu u mahadnaqaynaa yacni maartay xilliga kan adag u xusuustay maartay dadkeedii iyo gabdhaha kale ee maartay wax ka soo bixiyey intaba maartay waa mahad celinaynaa marka waxa weeye waana u ducaynaynaa. Waxaana maartay meesha abaar baa ka dhacday Ilaahay baana abaarta faydi karaa laakiin qofkii maartay ogaada ee xusuusta waxa weeyaan arintaas waxa weeyaan Ilaahay baa maartay wax weyn isaga ku siinaya marka waa idin mahad celinaynaa yacni maartay halkaa inaad maartay arintaad insha Allah kasii wadaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar magaalada Ceyr Gabo.